salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu war caaw waxaan idiin wadaa warkii xala mid ka daran qawaariistii oo amiiradii iska gowracdaan wadaa aya kiiyoo kale shakiyey oo amiiradii inta laga shakiyey midde surka looga gooyaan wadaa caaw war waxaan wadaa iyadii oo qabiilqabiil la isku gowracayaan caawo wadaa waxaan wadaa caaway wixii xala aan idiin soo gudbiyo wax ka daranaan wadaa aawo dadkii wax sheergaran jire aawa dadkii wax sheergarayn jiray caaw taan wadaa wax kasta ka daran amiira surkii laga gooyaan kuu wadaa magacyadoodii kuu wadaa raggii jamahadaha xukmay oo qoorta laga gooyo la dheereeyan kuu wadaadaa kan caawo wadi weydafaradda laha awarista la jirtaa ilao oor uudhigabarnaamjkan caawdhowrkun ay fiirsato masii dayn aa gadan yaawaaiibsan yaaggacmaaudueerarea oo meel walbaba geliya caaw waa farxad dhagaha uga shuba ayako weliba ha maqleen inay isbireeyeen ha ku niyad jabeen gaalada soo aruurtay oo nogu timid waddankannagii nugu haysata oo xooga inay nagu qabsan karta iska dhaadhicisoy oo ajaaniibiya baktioo dhan hoosta ku wata aan iska dhicinno caaw waxaan wadaa amiiradii jamhadda oo qoorta midi looga gooyaan wadaa magacoodan kuu sheegaya qabiilkoodaan kuu sheegayaa sababta loo dilaan kuu sheegaya waa war bixin dhammaystiran waxaan wadaha kale ceelbacad meesha la yidhaahdo digniinaan caawo u wadaa digniinna maahan dhimana iska dhicin karaanaa ka agdhow waa ragay sheergareeya meel wal babageliye saaxiibbadayda qaaliga dadka aniga igu garabka ah soo dhowaada warkaataan idiin bilaabaya marka nin la yidaahdo nin jamhadaha xukuma oo la yidhaahdo cigrama oo jamhadaha xukumi jiray oo hadda ku horna jamhadaha weligiis xukumi jiray haddeerna jamhadaha xukuma ayaa xalay wuxuu soo jeediye mudug inay ciidamadooda ka aruursadaan oo ayk nayuu soo jeediye xalay inay ciidamadooda ka aruursadaan oo ka baxaanuu soo jeediyey jamhaddana asagaa xukuma cikramaa magaciisa laygu soo gamiye nimankan magacyo badanay isticmaalaan ninkan waxaa la ii sheega aad kuakii markii maraykanku uu duqaynayo meesha la yidhaahdo cadaley inuu raggii jamhadaha xukumay ka mid ahaa ay ka shakiyeen oo fadhiid ka dhigeen hal sane kabacdina ay u soo celiyeen kalsoonidiisii jamhadihiina dib lagu soo celiyey aala ii sheega xilligaas ayada ah oo maraykanku duqaynaya cadaleey waxaa lix talisa laga xukumay waxaa taliyaalo u ahaa nuur deeqa isdhiibey cigrama ninkaa la yiha xasan cabde ee kaba weyne oo intay ka shakiyeen ilaa hadda inay dileen iyo in kale aan laga warqabin anas oo ku dhinta dagaalkaisagaduqaynta iyo shaaficina la yidaahdo nuur dheereni layiana koahatwiadheakoahtaaiaaah xalay wuxuu soo jeediyey inaan la iska dhicin karin ciidankan jooga mudug laga horwareego la dhaafo laga cararo jidkana loo banneeyo ciidankana aan ka aruursanno intaan jebi lahayn afkiisa markay ka soo baxday waa ridoobaan la yidri inta la qabtaa surkiilaga gooye ninkaas isagaa wuxuu haya sirtiiawarijto hanhubkau dugan oo muugu duganoo dhan u hayey nuoc walbuu yahay rasaasta wax walba oogan o mudug ku hayey waxay isku khilaafeen marka maxaa ninkaa loo dilay oo loo bireeyey iyadoo sirtiiaala ogaan ninki la ogaa sirta yohubkameeshuu u duuga yaawarijtawaanuu shbalysuhibyhalkaasiyo beeshiisa weyaal waa sirtan la ogaa hubka duugano mudug ku duugan iyorasaatameaagu ga jirnikabd waamaa yaha gaanoo haymaaao biraygaboodaaaga ah oortamid u dareen ma waaagu soo gaabimagu o gaabi magwaa kudaayeninkaas waana ninkii jamhadaha u xukumay oo hadda jaadaau xukmakuu seegaarunta ah oo jamhadaha u xukumay ninkaas waa ku daayo waana la bireeyey cekramaana magaciisa lagu soo gaabsha nimankaana magacyo tira badan ay isticmaalaan sidaa wada og tihiin ninkan asaga ah aamwu u dhashay behabadecadu u dhashayanaaadhaanwarkayaana kaa kala dhaafin markuu warkaas soo jeediyey waxaa la yidhi suulnuguu ku cid yahay suul nuuguu rabaa inuu u fakado ninna adeerkiisaana meeshan joogo gorgoro u muuqda inuu fakduul rabaa ninkaan hala bireeyaalay saasaana lagu bireeyey beesha baada cadduna u dhasho la soco warkayga iyuusan kaa dhicin suulooga madaxiisu u dhinta xala ninkaas oo qawaariijti u biraysa waana ninkii jamahadaha mudug oo dhan haystay la soco warkayga iyuusan kaa hosbixin ninkaas markii qoorta midida loo diray oo la bireeyey ayakiyaa kala booday hawiye iyo balaaye iyo qabiiladoodiiay u kala boodeen shakiga ugu weynaayaa ka dhex taagan ragii bireeyyaa la haystaa ilaa hadda waxaa layii ninkaa sirtii hubkao dhan noo hayey mudugoo dhan wakiil nooga ahaa hubkanaga iyo rasaastanada ninka labaado og meesuu ku dugan yahwaa nuur deqo isdhiibey oo halkaas isku dhiibey maxaaninkaa loo dilalaafkaasaaaganila ninkaasna waa ku daaye siibey anaa kugu soo xaqiijiyey ninkan jamhadaha welgiisu hiysan jiray cikramaana la dhihi jiray wuxuuna ka mid ahaa lixdii taliye oo mudug xukumi jirtay oo markii duqaynta cadala maraykanku uu ku garaacayay raggii taliyaasha ka mi a qaarna waa ku dhinteen kabaweynena iyo asagaa waagaas la qabtoo laga shekiyey abawynoobeesha ogaadi udhasha ilaahaddaawaau maayaabninkaan dib ah kalsoonidiis logu soo celiyey jamhadahana loo dhiibay jmadaa markii loo dhiibay oo dib logu dhiigay xala warkaana ilaa ka keenawyinimankaan na hor fadhiye ma celin karnonman xeelada badan waaye niman nala lugaynaya waaye niman jamhadaynaaya waaye niman gaadiid wata ma ahan niman qaraxiyo wixii aan maleegi jirnoo dhan wax ka duwan la yimid waaye nimankan ciidankannaga aan ka aruursanna meeshan inta naga joogto way yar yihiin aan ka baxna meeshaan waa ridoobay suul loguu la hadlay waa isku cid aan loo biraya xale qaraf cirabaana la yidhaahdaa waa la soo baari kara xil guntada warkiis hadduu iska dheha yahay anugu warkay waa biyokaba dhibcaan waxaan soo helaa wayaal waaan soo helahhhh mid aa so hela war waxaanso helaa nimnka jabkooda raadiyaaniga dhinaca kale nimankii aan ku sheegay kalabayrka oo halkaas jooga oo acayslo afartanka baabuuro tignakada aan ku sheegay oo qawariishta ahaa oo galcadiya kalabayrka udhaxeeyey way tageen caaway waxay mareen meesha la yiaaaankuu galo mea marenaan kuu she meeshay maraanaan kuu sheegayaa inay dadka gaadaanna ma rabo meeshay maraanaan kuu sheegayaa caawo waxaa laygu yihi waxay ka soo caraabeen aa laygu yidhi burka dibatoon oo dhanka bariga kaga beegan degmada galcad una dhaxeeya ceeldhigtiir iyo kalabayr waxaa lagu qiyaasaa sideed boqolaa lagu yihi anigu qawaarid sieed boqol dhan ma oge anugu afkaygana ma qabto waxaa lagu qiyaasaa sideed boqol maqhribkii caawo waxay marayeen cali camey meel la yidhaa oo dhanka bari aakaga beegan ceel cali muuse una jirta laba saa meeshaa la yadha ceel bacad rre ceel bacadaan caawa u digayaa marka raggii ereteriya oo ceel bacad joogaan u digayaa caawa saaxiibaday ahaa is-ilaalsha digtoonaada iska dhiciya qawaarijta waa iska dhici kartiin waa ka xaniya badantihiin tabar ayn ku soo aada male iska ilaalsha dowladda caawo fariyna halkaan uga diraya waa ka faaiidaysanaya dowladda sharaftale waxaan u dirayaa haddayse baraanki ahayn baashu oo lala dagaalaya nimankan ayse baraanki ahayn waxaan codsanaya diyaaraddu ha ka qaraabatay nimankan waa meelay ku wada jiraan waa badan yihiin waa lugaynayaan waa isla socdaan tabaray ku kala leexdaan male qabiilqabiilay u kala dilaaceen hubkiyaa lala kala cararaya oo qabiilqabiil loo kala wataa hal maray waxay isleeyihiin haddaa guulaysatiin markaas nafisa helaysiin laakin haddaa guulaysan weydiin iswada dhiibay leeyihiin aabia hal mara hadday inta meel u daataan ay guulaystaan nafisa helaayan waxaan ka codsanayadwlada marka inaan nafis la siinnimakaas ayse hal meelana ka guulaysan hal meelana ysa guul ka helin intaasaan dwlada ka codsanaya caaw haddayse diyaaradu braanki ahayd oo aan baraankina lagu samaynin ooa dowladda sharaftana braanki nagu samaynin nimankan diyaaraddu ha ka noolaato shabeelada dhexay joogaan waxay joogaan meeshaan la yidraa wabxa agtooday dhooban yihiin ha ka noolaato waxay joogaan meelo badanay ku dambeeyaan ujeedkoodana waxaa weeye ciidanka cali jeyto uu celinayo oo hiiraan oo webigii dhammaa u ka cayriyey oo webigii dhammaa dhanka shisho u u dhaafshay nafisahelen awoodda halkan soo saara cali jayto xaga ha ka soo weecdo ama ciidan kale xagga ha ka soo weecdo ciidankaas qaar ha idiin soo gudbowaayakaartooyin wataan weerarnawd araaawaa a rabnaamarhaddi diyaarada ay noo sheegeedwladuaysa arank ahay oarank lasu samay jirausan ahayn dyaahaka noolaatamea dhiigooda halacabobahashiuaayad aha oo aadaaad u dagaamaaowdaiaaa dhamayno mua socdaahhgaaamawaaweyna hala dhdigo dyaaadu ha ka hayoag odawaa jenaraal odowaa kabacdi nimankaan wax saas u cadaabay maanaa iyo biixi biixi iyo jenaraal odawaa afkaygaan ku rida angu raggii afkooda ku ridaan ku jiraa raalligarin inaan siiyo haygu jarabina nimanki nabadii nolol ahaa walaahi bilaahi talaahi siday u galeen rag u gala inaan arag oo ninkaan taliyaha ciidamada haddaada qibrad lahayn rag qibradla magacaabo waa kaa codsanaya rag kula shaqeeya magacaabo rag diyaaradaha hagi yaqaana magacaabo waa codsanaya odsi we rag diyaaradaha hagi yaqaana magacaabo diyaarada day baraanka ay tahana noo sheegade oo nimanka diyaarada aan lagu leynin oo hal mar ay bub siinaysa wax naga daayo bahasha nimanku meeshaanay dhooban yihiin ayaantaano dhana waxaanidi lenaa nimanku yeysa meel u daadana celiya ninkii ugu weynaa qawariista jamhadaha oo la dhihi jiray cimraan xamjimum aliyaajamada aijtaala gacantooda u bireey waa idin jeclahay xil guntada garabkiisaa tihiin barnaamijyadeeda sheergareeya halis dhindhiinaaneenanigadindhiin aankeena qof biniaadan uusa isticmaali kariaan ilaaana dadkayga isiiyey laaaraggawarbxintaisiinasiiyeaaasidaangunimankaala dagaalsana warbxinta helaa ofwalbaau taalujiyan wuu gaaraa nimankaan heer waxaan ka gaaray aysa waba iga qarsan kriigana dhuumanria beenna kuu sheegi maayo haddaan dowladda maanta la shaqaynaayana ama qaybaha sirdoonkeeda aan ka mid ahaan lahaana walaibilaiaawarijt malintbotaadili laa lawaa ga sareya ontn lidan waa dili laha maalintiba ady aadillaasaabto meel kastay ku dhumanayaan iyo meel kastay ku jiraan iyo meel kastay maadanayaakawarabasdheereeygganwaa ka xariiri bataanig gaxilka ku xaragoonaya

شباب الله ده حيسكو عرور سنية ينما كان جل قايتها قيد تاسو كيسكو عرور سنية وحكا قبطو هديك كلام دولة ده على قشة قيسنية سنية آدي آدم دي سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته